wadanka Soomaaliyeed meel walba adduunka joogtaan waan salaamayaa. Saa ay maqlaysaan, waxa weeye hadda ay maqlaysaan waa ku maqlaynaa dheh. Dhammaantiin waa salaamantiin aan idin kala reebayn meel walba adduunka joogtaan. Arrin xasaasi aan rabaa inaan idinla wadaago. Aabe ninkii la dhihi jiray Ilyaas ayaa Caayisho dhalay. Caayisho Ilyaas aadan waxa weeye waa dhaawac, mana dhiman xaaladiisa meeshay marayso, iyo see wax u dhaceen baan rabaa inaan idinla socodsiiyo. Meeshoodaga lagu helay, rasaasta lagu dhuftay, ninka ku dhuftay ciduu yahay, meeshuu joogo, xaaladdu meeshay maraysa, rabaa inaan idinla socodsiiyo. Waa anigoo idin dhahaya waxa weeye live-ka kan gaarsiiya ummadda Soomaaliyeed meel walba adduunka joogto. Dadka waxaan tusaynaa waxa qarsan iyo waxa jira, rabaa inaan dadku tusno. Hadda ay maqlaysaan waa ku maqlaynaa dhaha. Waxa weeye live-ka la sii sheergareeyo. Sii tuurtuura oo Ilaahay waxa weeye ugu hiiliya xaqaha loo hiiliyo. Caayisho Ilyaas aabaheed waxa weeye mana dhiman mana noola. Waxa weeye odaga sida wax u gaareen baan rabaa inaan idinla wadaago. Live-ka marka waxaan ka codsanayaa inaad gaarsiisaan adduunka dacalladiisa iyo cid walba oo waxa weeye Soomaaliyeed, qof walba oo Soomaaliya. Waxa weeye odagaas ma noola, xaaladdan aan idinla socodsiiyo. Waa ogeydeen garow wixii ka dhacay, kiiskii Caayisho waa la socoteen, xaaladdu meeshay maraysa waa ogeydeen. Nimankii Caayisho kufsaday ma la dilay mise lama dilin? Horta taas su'aal baa ka taagan. Aniga waxaan la aamusay inuu kiiskan dhab yahay, in kale inaan ogaadaan rabay. Maalmahan dhan waan aamusnaa, shib baan ahaa, waxbaan baarayay, waxbaan baaraanu iskama soo galo live-ka, ma soo galo ilaa aan wax hubsado. Marka qof walba oo xaqa u hiilinaya ha taabto, sheerta ha taabto, ha gaarsiiyo dadka, ha gaarsiiyo. Nimankii Caayisho kufsaday ma dhinteen mise waa nool yihiin? Waa su'aal meesha taagan weeye. Ma nool yihiin mise waa dhinteen? Nimankii Caayisho kufsaday waa nool yihiin. Xaqiiqada jirta rabaa maanta inaan idinla wadaago, waa nool yihiin. Maalinkii odaga idaacadda lasoo fariisiyey TV-ga, idaacadaha TV-ga Puntland lasoo fariisiyey, ee la dhahayey oday Ilyaas la dhahayay hadal, ee idaacadda ka hadal, ee waxaa tiraahdaa nimankii anigaa taabtay oo qoorta ka taabtay. Adduunka lama arag qof aad arag oo la leeyahay waxay qoorta ka taabtay. Odagaas xabad baa lagu hayay, waa la dul taagnaa, waxaa lagu qasbay inuu qirto oo yiraahdo waxa weeye nimankii waa la dilay inuu yiraahdo. Odaga waa lagu qasbay, nimankii waa laga kaxeeyey garowe maalinkii la ballansanaa. Waxaa la geeyey eraboor boosaaso, eraboorka boosaa la geeyey, meeshaasaa laga dhoofiyey. Haddaa aaminaysaan dadka Soomaaliyeedow, iyo haddiidna aaminaynba, nimankii waa nool yihiin, waxay joogaan waddanka Turkiga, xaaladoodii waa soo helay. Dad baa ii xaqiijiyey nimankaasi inay nool yihiin oo Turkiga joogaan baa la isoo xaqiijiyey. Warkaasi waa xaqiiq wey, inay nool yihiin oo waddanka Turkiga joogaan baa la isoo xaqiijiyey. Habeenkiina odaga waxa weeye qol garowa ku yaala baa loogu yeeray, baa waxa weeye qoryo lagu hayay, waa la xiray, qol baa dusha looga xiray, waana lagu qasbay inuu intaa yiraahdo. Nin baa waxa weeye ninka kalena waa lagu raad joogaa, arrinkii ahaa waxba kama jiraan. Live-ka waxaa rabaa marka inaad dadka usii sheergaraysaan, iyadoo sidaas ay jirto oo xaaladdu ay halkaa marayso, baa oday Ilyaas waxa weeye kiis loogu talagalay in lagu dilo ah, waxaa loo masaafuriyey magaalada la yidhaahdo Gaalkacyo oo gurigiisa uu ku yaalay, halkaasuu joogay. Maanta mar uu waxa weeye maanta xilli duurkii ay tahay, hooyadii Caayisho dhashay oo joogta Wardheer oo ciyaalkii kaxaysay baa waxa weeye ila soo xiriirtay. Arrinkeedii waxa weye halkaasaan rabaa inaan idinla wadaagaan rabaa. Iyo dad Gaalkacyo jooga, oday waxa weye xabad baa lagu dhuftay nimankii ay ka dhasheen nimanku, oo waxa weye filin ah in lagu boor qariyaa inay dhinteen, in lagu boor qariyaa oo rabo dadka in looga qariyo inay dhinteen, baa nimankiibaa waxa weye odayga xabad ku dhuftay. Maanta waxa weye Aabe Ilyaas waa dhaawac, isbitaalka Gaalkacyo, magaalada Gaalkacyo isbitaalkeedu yaallaa, mana dhiman mana noola. Xaqiiqada jirta markaa idinla wadaago, qof walba oo Gaalkacyo jooga, ha tago isbitaalka magaalada Gaalkacyo ee weyn, ha soo fiiriyo. Odagaasu waxaa la ii sheegay inuu sakaraad yahay, oo naftu aysan ka bixin aysan ku jirinna, mana ku jirto mana ka bixin. Xabad baa waxaa looga dhuftay, midna waxaa looga dhuftay lugta, midna waxay uga dhacday halkaas caloosha ee mindhicirka uga dhacday oo dhinaca kale uga baxday. Waa dhiig baxayaa, saasi xaaladiisu maraysa odaga Ilyaas ahaa. Waxa weeye kiiska Caayisho ma dhammaanin, nimankiina lama dilin. Anigaa ku dhaaranaya, waxaan ku dhaaranayaa oo kitaab ku marayaa nimankaasi inay nool yihiin oo waddanka Turkiga ay joogaan maanta, oo ku raaxaysanayaan baa dadka Soomaaliyeed ugu dhaaranaya. Oo xaqiiqa waxa weye Puntland, anigaa nin reer Puntland ah,
aniga Puntland xaqiiqada jirta iyo waxa jira iyo xaaladda Puntland ana laga wareysan kara waayo anigu waxaan dhexdhexaad ma ahi shakhsi wax qarinaya may dadka inta yiraahdo Puntland baan u hadlaynaa life-ofka soo gala ee isku dayaya inay wax qariyaan annaga u nool war qof walba oo Puntland ku dhibaateysan waxa weeye messenger-ka ay la soo xiriiro aniga hay soo weydiiyo qof walba dhibaateysan waxa weeye hayla soo hadlo hay yiraahdo dhibkaas jira waxaan u ballan qaadayaa si bilaash ah oo ay salaaca ku jirin oo gratis ah waxa weeye bilaash ah adduunka bilaash ka jira volunteer shaqal yar raba inaan ku shaqeeyaan raba aniga ugu shaqeynaya bilaashkaas cid walba oo dhibaateysan oo Puntland ku dhibaateysan waa ila soo xiriir kara aba Ilyas xaaladdu salkaasi maraysa waxa idin ku dhaaranaya maalinkii la lahaa nimanka saaka la dilaya in niman cid in nimanka la qaaday magaalada Galboosa laga dhoofiyay oo waxa weey maanta ay dimaaradka joogan ay joogan meesha la yiraahdo Turkiga ay joogan diyaarad baa ka qaaday booso imaaraadkii transit ku ahayd waa laga sii qaaday Turkiga magaalada Istanbul la yiraahdo bay labadaas in joogan hadda ogtihiin iyo hadii kalab ninka la leeyahay arkiisa waa laga hadlayaa nin meesha ku jira ma ahanba shakhsi lahayo oo meesha ku jira ma aha dadka Soomaali intaas raayna u sheego hadii dad baa waxay soo qoreeyaan marxuun weeyna ma ku dhinteen wallahi sadhiman billaahi inay sadhiman waa inay dhaaranay kitaab baan waxaan ku marayaa nimankaasi inay nool yihiin waa arin loo baahan yahay in laga hadlo dadka Soomaaliyeed oo istaagaan oo ka hadlaan oo la yiraahdo waa nimanka aan lahaydeen waa dhinteen oo la leedahay waa la toogtay annaga sawiraantii 2016-17 noo soo dirinay ayagoo meed ah ama ayagoo la sii wado meesha toogashada loo sii wado maxaa dadku la wadaag weydeen war idinka caqli ma lihidin miya dadka Soomaaliyeed maskax ma lihidin miya caqli iyo maskax ma lihidin miya aniga oo reer Puntland ba xaqa u doodaya anigoo nin reer Puntland ba waxaan rabaa inaan xaqa u doodo Caaisho kabar in ilmaadeer baanah nimanka dilana ilmaadeer baanah waa simanah laba reer oo siman baanahay marka waa inaan xaqa ka sheego wey nimanka la leeyahay waa la toogtay ee Caaisha loo toogtay ee waa la dilay leeyahay subaxii waxa lagu faafiyay baraha bulshada lagu faafiyay ah way cadeyntoodii maalinkii la dilay nimanka lagu dilo Muqdisho lagu dilo ee shabaabka loo qabsado waa ogtihiin waxaa la keenay cadeyntoodii ayagoo la sii wada gaariga la saaray yahay sawirkoodii xabad ayagoo lagu dhufanay lama soo saaro adduunka mamnuuc weeye meel adduunka qof xabad lagu dhufanay la soo dhigaa ma jirto laakiin ayagoo la sii wada la soo dhigaa ayagoo la sii wado oo meeshii tiirkii la geeyay sawiraa laga qaada idaacadda laga duubahay maanta maxaa dareemaysaa qofkii la yiraahdaa ma ku faraxsan ma ku qanacsan tahay xukunka lagu xukumay qofkii waxa la weydiiyaa Caaisha nimankii kufsaday waa la dilay adduunka inteeba ka dhacda war dadkan Soomaalida ama dad xoolaaba wariya qof walba Soomaaliya iyo cid walba dhibaateysan oo Puntland joogta ay la soo xiriiri karaan waxa weey messenger-ka ay la soo xiriiraan aniga waxa weey u hadlay aniga u jooga nimankaasan waxa u dhaaranaya oo u cadeynaya dadka Soomaaliyeed oo kitaab ku maraya kitaab waxa ku maraya inay Turkiga joogan asbuucan hadii Ilaahay idmo waxaan u socdaa meesha la yiraahdo Istanbul waxaan soo xaqiijinayaa nimankaasi inay joogan guri laga ii sheegay iyo address-ka la isiiyay baan rabaa inaan tago hadii Ilaahay nafta ii daayo waa u socdaa ana soo xaqiijinaya soo kala ogaanaya waxa idin ku dhaaranaya maanta in nimankaasi ay nool yihiin nimankii Caaisha dilay inay nool yihiin baan kitaab jaamaca waxaan ugu marayaa 700 ee Soomaaliyeed ay daawanaysa baa kitaab jaamaca u maray inay nool yihiin oo isa dhiman annaga waxaa u baahanahay aabacagii Ilyas ahaa oo intuu idaacad aan soo fariisto xataa kilinka hatago hatago Muqdisho hataga meel Puntland ka baxsan xas sheego xaqiiqada jirtaana la wadaago hadduu nool yahay hadduu sii noolaado wey hadda inuu dhintaan buu malayn waayo odagu waa dhaawac sida warka la isoo sheegay waa dhaawac filinkana waa filin la rabo in odo Ilyas lagu qariyo wey filin odo Ilyas la rabo in lagu qariyo garoween nimankii garow ku haystay waa iska soo masaafuriyeen maadaama gacantiisa uusan ku dhiman karin oo ay ceeb iyo faxshir ku tahay inuu ku dhinto odo Ilyas gacantooda waa la iska soo diray orogaalka ayaa aad baa la yiraahdo soo staff loo sameeyay waxba loo sameeynin ilaa waxa laga dhigayaa nimankii inay dhinteen waa qorshe ay soo dageen nimanka ilmaadeerta nahay ee Puntland ku xaara wey ee tolka aanahay baa filinka jiray gurigii gaalka ayuu ku lahaa oo ka guuray waagii dhaweyd uu ka cararay ka qaxay oo ciyaalkiisa uu ka rartay intii Caaisha ka yaryareed uu ka rartay buu joogay laba bari uu meeshaas ku nastay wuxuu u joogay inuu guriga iska xaraasho abariyas wuxuu u joogay wax kale ma aheen inuu gurigaas dhaafiyo oo iska xaraasho oo magaalada iska dhoofo wax ka gatuu raadinayay waxaa dhacday saaka maanta barqadii in odagaas
xilli haddeertan laga joogo hal saac ka hor laga joogo in odagaas lagu helay xaafadiisa laba nin oo khamro ka soo dhargay iyo jaad oo u dhashay reerka waxa weeye nimankii lalahaa waa la dilay maanta turkiga jooga baa waxa weeye xabad odagaas ku dhuftay xabadna lugtay kaga dhufteen xabadna dhalkaan iyo mandhicirka kaga dhufteen oo abeelyaas maanta wuxuu yaalla isbitaal gaalkacyo magaalada gaalkacyo yaalla waxa weeye dadka gaalkacyo jooga ee halkan iga daawanaya waxaan leeyahay war ordaya gaalkacyinta tagtaan isbitaalkooda uu yaalla soo sawira xataa meydka odaga yaan la qarin waxaa loo socdaa wax kale looma socdo wallaahi wax kale inaan loo socon in meydka odaga aaba xataa in la qariyaa la rabaa odagaasu wallaahi inaan waxa idiin caddaynaya oo idinku dhaaranayaa inuu odagaasi dhiman uusan nooleynna waxaan ka codsanayaa dadka soomaaliyeed gaalkacyo jooga inay tagaan isbitaalka gaalkacyo fariin ka soo diraan odaga sawir ka soo qaadaan odagaasi waa sakaraad inay soo sawiraan oo sawir ka soo qaadaan baa u baahan nahay oo noo caddeeyaan xaaladdiisa iyo meeshuu ku jiro waxaan kaloo idiin caddaynayaa oo idinku dhaaranayaa inaan nimankaasi la dilin wallaahi inaan la dilin baa idinku dhaaranayaa oo maanta turkiga ay joogaan baa kitaab jaamaca ku maraya haddaa aaminaysaan iyo haddiidnaa aaminayn annaga waxaan u baahan nahay kow kow aniga horta caddayntaas waa raadinayaa waxaa ballan ku qaadayaa inaan turkiga tago adres baa laysiiyey istanbul meeshay ka joogaan baa laysiiyey nimankaas inaan adreskaas tago inta aysan ka bixin aan ka soo qaado kiliib oo soo duubo baa ballan ilaahay ku qaaday waana socdaa asbuucaana u socdaa haddii ilaahay idinku ka dhigo taas waxaa ka sokaysa intaan taas la gaarin ka hor waxaan rabnaa nimankan dhahaya puntland anigu anaa reer puntland ah puntland waxaa u hadli kara shaqsi daacad ah oo dadka dhexdhexaad u yihiin oo cid walba dhexdhexaad u yihiin baa ka hadli karaa laakiin shaqsi eexa kama sheekeyn kara puntland mana ka aqbalayno mana ka yeelayno war kiliibkan kunkaas iyo saddexdaas boqol ee daawanaysa hal mar inta sheer taabataan dani ha loo geeyo iyo kuwii maxkamadda xukumay iyo baarlamaanka puntland iyo dadka puntland ha noo soo caddeeyaan kiliibkii laga duubay nimankii oo lasii wado intaan la dilin ka hor ha noo soo caddeeyaan hana tusaan hay soo wicin aniga waxa weeye dadka xaqdarada u socda ee tuugada ah ima soo wici karaan taleefonkayga soo qaraacanin hay soo qaraacanin waxaa idiin caddaynayaa oo kitaab idinku marayaa inay nimankaasi nool yihiin waxaan rabnaa inay gaarto dadka soomaaliyeed kiliibkan meel walba uu joogo in ilyaas uusan xaq helin caayishal aan la dilin nimankii dilay aan la tooganin maanta ay turkiga ku raaxaysanayaan istanbul ay iska baashaalayaan iska raaxaysanayaan baa idinku dha waa idiin caddaynayaa kitaab baa idinkugu marayaa waxaan rabnaa maamulka puntland inay soo caddeeyaan kiliibkii ugu dambeeyey ee nimankii oo lasii wada ah subax soo lama qaadin waagu sooma soo beriyey soolamane waa la wada sugayaa sawirkii nimankii laga qaaday kaamiradii laga duubay ayagoo lasii wada intaan la dilin ka hor baa u baahan nahay dadka soomaaliya inay la wadaagaan laakiin caayisho nimankii kufsaday waa la dilay waxa weeye qof bilow aadan oo qaadanaya qof aan caqli lahayn oo jaahil ah oo majnuun ah oo siyaasadda fahansanayn oo waxba fahansanayn mooyaane dadka kale way fahansanyay waana ogyihiin hana la tuso sawirkii hana la tuso nimankii oo lasii wada kiliibkii laga duubay imise nin baa la dilay oo waxa weeye shabaab ahaa oo dalka lagu dilay soomaaliya lagu dilay kiliibka waa la duubayay intaan la geyn meesha lagu tooganayay kulli waa la duubayay maxaa loo soo duubi waay maxaa loo soo duubi waay nimankaasi turkiga joogaan warkooda si xasaasi ii soo gaaray laifeka waxaan soo galaa markaan wax xaqiiqa la imaado oo bulshada aan la hortegi karo inay waxaasi wax sax yihiin oo xaqiiqa yihiin baanu life la soo hortagaa laakiin lama soo hortaga been alxamdulilah waxaan u jeeday waxaan u jeeday dad reer puntland iska dhigaya oo subaxii ninkiioo la beentiioo soconba oo dhaqaaqinba waagii oo indhaha dadkiioo indhihii baqbaqay kaga yaallaan oo wejigii aan dhaqan oo koob sheex aan cabin bay waxay soo qoray alxamdulilah daacad ba hesh waxa weye xaqi ba hesh caasha xaqeedii ba hesh alxamdulilahi rabbilcaalamiin puntland tuka cambaar le leh hadda waa ka fuqda tuka cambaar leh tii ugu darneed bay hadda tahay ilaa hadda wax caddeyn aa idinka haynaa ma jiraan dani iyo maamulka puntland waxaan ku codsanaynaa caddaynta inay dadka soomaaliyeed la wadaagaan la sii wadaago ummadda soomaaliyeed aabas ilyaas waa dhaawac haloo soo duceeyo ninkaasi mana dhibo mana noola beeshii ay ka dhasheen nimankii tuugada ahaa baa waxay odagaas xabadeeyey xabadna mandhicirka kaga dhacday midna lugta kaga dhacday wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu kiliibkan halala wadaago dadka soomaaliyeed waa